بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ربا إنان كاهدلو أريرو كوبن ودعدي مانتي نحوها بارلمان كدعدي ولغي يابدد كودن إني سوبهيان وللي يهيسيبا وحود عين محا لغبتي محا إني ددكو أي شعبك إيو عدمضا إيو ددك دانينا هي لمان إني ربان إني وحكوغ هذان waxaa dhacday in la go'aansaday in la qabto shirki baarlamaanka kadibna aan haba yaraatay wax ciidana lala gelin gudaha baarlamaanka arrintaas ayaa go'aanku ahaa nasiib darro waxaa dhacday ciidan ayaa galay baarlamaanka galay oo hubaysan markii xildhibaanadii ay yimaadeen ay rabaan gudihii inay galaan waxaa la ogaaday oo security هذا سكورتي أي أوغادين إن عيدا هو بيسن وأن لوغين إن يمشي كلين مركا تغني ماشي إذا ما دي وحي هاي إذا ما دريس قوي وسيد دريس إذا ما كلام ملتري يا قبا يكون رعد إنت بوي لهاين وحان السكودين إن سي سهل وسو سارو سي أيسن أريتو سايسو الفغانين أريتو سيجاهم مركا أمركي وقادم وهاين annagu wax tilaabaha oo aan ka qaadnay ma jirin sababtu waxa weeye waxaan ilaalinaynay amniga guud iyo sharafka iyo muxuu ahaa xasiloonida dalka gaar ahaana baarlamaanka oo aan markaas joognay waxaan muxuu ahaa go'aansanay markaan ka shirnay in si nabada looga soo saaro baarlamaankana la xiro uusan maanta shirkaasi dhici karin in laga soo saaro oo la yidhaahdo baarlamaanka shirki waa baaqday ciidamadii galayna laga soo saaro kadibna waxaan muxuu ahaa go'aansanay inaan ciidankii meeshaa galay oo amardiidada sameeyey inaan soo qabanno oo aan ka soo kaxayno meelihii iyo baryihii ay joogeen ciidankaasi hadda intiisii badneyd gacanteenna ku jirtaa kuwo kalena weli waa ay maqan yihiin waana muxuu ahaa laga daba tegaya waana la keenaya waxaa kaloo macquul ah inay jiraan ciidamo kale oo milishyaad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida ka mid ahayn oo laga yaabo inay ku gabadeen iyadana waa ogaanaynaa wararka waxaan helnay inay ku jiraan waa ogaanaynaa waa baaraynaa ayagana waa soo qabanaynaa haddii laha yidhaahdo marka hadda arrintu si nabad ahay ku dhammaatay xasilooni baa jirta wax dhibaatoo jiraa ma jiraan saasaan rabnaa inaan dadku ay u ogaadaan wax allaale iyo wixii iyagu damco ama isku daya inay ka boodaan ama ay ka tilaabsadaan shuruucda dalka tilaabo fiican baa laga qaadahayaa oo munaasib ku ah oo iyo qof weliba iyo gruub waliba waxay istaahilaan sida maanta taas dhacday oo kale annaga oo ka fiirsanayna inaanan khalkhal gelin xasiloonida dalka waana mahadsantihiin.